السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى صاحب الوا مركلة مقال عصوب مقال كنان ما تحن وكال دونا ما نكشرح دونا سيدادو سارن لهايد صورد عيستا موبيل كاقا عبا مركو قفكو صوعو فيديو اما موسيق اما فيديو يموسيق هذا صعودة سين ودونا بدنا مركنو سارن نو صورد عيستا موبيل كنا فيديو اما واحكالة بدنا فيلو جوا اللي بحنا نستعمل الابليكيشن هذا مقال كان ما انتو حكولو داك دونا ادقون واح ابليكيشن استعمالين كليا تقيب تفون كاقا عم بدات كاد كو عديد استعمال ايا سيداد اولي اسو سارين لاي تور دعستا موبيل كاقا فيلو اما موسيق اما السوك اللي بدو دو اوالا صعودة هذا بو غرين انو قدا قلنا مقال هذا مركو قرأي سين صفر نقيب تفون كا إمي كوحي نويقي دونا قابكا إن أدينا لا صوعو وصو دعما يو وصو دعستين قابكا إتاين هاد ديقي دونا إن أدينا مكسو قرأ عنو سادر كسام بايمي كا وحاونا وصو دعما يا إن قابكا عادي جي وقفل بموبيل كو سوكو صو دعمر كونو حو سارنين هذا بسيا دو سارتي استحدي بعودي جيس كا ميدي جالي تيك دون تادي وكتير قيب تفون كي موبيل كاقا صدح دبعود جس كم دي جلية تك دونتا مش هيكون قرن تاي ستين جس هيك تك دونتا يمكن كلية تروحن سارن دونا موسيقى كلية تا وعك تك دونتا مش هيكون قرن تاي كول أليرت سارقتون كده قريب تنوي وحياة بدن تاي وحك اللي دنو مالي هي مش هارقتون هيكون قرن تاي كورفن دونتا سمكار كو كوكو شرو كدونا سينا صور عست موبيل كاج موسيقى سارتيد أي دارن دونتا يمكن سمكار وان كاين نقد دارن دونا qaybta marka badan halka wuxuu ku jiraa meesha uu kugu jiraa muusig gaad u baahan tahay marka dooratay marka hadan intaynaan u guda gelin muusig dibadda ah muusig codadka aynu keenayno waxa kamida noocyadan marka ay la saylantay aad ka dhigan kartaa marka noocyo badan uu leeyahay hadan rabin kuwan oo rabtid muusig ku gaaraan baba heesan bawna shiido ama wax kale balaas meesha qorantay ka dooran doonta kadib halkan waxaad ku arkaysaa dhamaan muusigadii waxyaabi kugu jiray imkeen waxaan ka doran doonaa kan kadib dhanaan siin doonaa dan markeenu siinay imka oo ka kaasa imkeeno saaran hadeen imka iskaga soo baxmano ayna la soo garaaco qof imkeena soo waco wuxuu noogu soo dhacmi doonaa muusigeenu saaranay bal imkana aynu eegno aynu tijaabino oo aynu soo wacno bal muusigii sidoo isku bedelay doonaa sadarka sanbo wuxuu nagu soo dhaacmayaa muusigeenii aynu saaranay oo iminka kaliya taa waxaanu saaranay muusig hadaba seen fiidiyo saarano waxa tag doontaa saddex dhibcood ee geeska midiga la kadib sittingis ay ka tag doontaa meesha call back garuur ay ku qoranta ku soo dhufan doontaa sim cardka rabtay ka dooran doonta marka sim cardka dooratay iminka layout ka hadayna ku dhufano wax ka dooran doonta qaabka uu noqonayo markuu qofku ku soo garaacmo muhiimna maaha waxaan ka tag doonaa markaan halkan joogno background ayad ku dhufan doontaa kadib halkan waa muusiga fuduuyo isagu ku soo diyaariyay markaa inagu ma baahnin waxaan u baahanahay fuduuyo inagu aan leenahay waxa ka tag doontaa meesha blaaska ee xagaar sare ku taala kadib fuduuyoga aad u baahantahay aad dooran doontaa hadaba lama ogola fuduuyo ka badan 15 sekin hadaba si aad u soo yareysid fuduuyogaaga aad inta rabtay uga dooratid calaamada ee maqaskeed ku dhufan doontaa kadib intaad u baahantahay aad geysan doontaa imkeena waxaan u baahan oo kale intan horeysa dhanaysiin doonta marka intii horeysi dooratid sidaana fiidiyogaasi kugu saarmi doonaa oo fiidiyada lagama ogola wax 15 sekin ka badan kaliya taa adigu baa dooran doonaa qaabkaan uga dhigan doona dhan markaad ka soo siitid imkeena waxaan awood u leenahay inaan macallaa muusiga wada isticmaalno balse imkeena muusiga uma baahnin kaliya taa waxaan u baahanahay codkii hore muusiga hore inuu saaranay fiidiyoga inay isdul saarmaan set as call back garoodaan doonta imikana hadina la soo waco aynu eegno qaabku inagu soo wacmayo oo muusigeenu saaranay labadoodii wada socda muusig iyo fiidiyogeen muusigii hore iyo fiidiyogii imkaynu saaranay imkana sagra saas inagu soo dhaacmi doona sadarka sanbay imka fiidiyogii markii aynu saaranay ayaa inagu soo dhaacmayo fiidiyogii iyo muusigii hore inu saaranay ayaa wada socda hadeen imka meeshii ka furi lahayna fiidiyoga muusigiisa ayaa noo daarmi lahaa kii muuqaalku yar yahay saaragtaana waa 15 sekin soo dhicistana 15 sekin unbaa kugu soo noqnoqonayaa
oo in kol hadda hore ugu qabo weydo 15 sekino ba kolba soo noqonaya in muqaalkeena ro kooban waxaan kaga hadlanay sida loo saaro soo dhicista video ama music in aad aad iyo festina player intaas aan ku soo gudbin muqaalkeena fadlan dadka subscribe sar video like sar aad iyo dadna sunta.